Professor Abdi Ali Chama oo horey uga tirsanaa xisbiga muxaafadka ee kulmiye ayaa eedeymay u soo jeediyay siyaasi Cali Khalif Galeed kuna tilmaamay shakhsiyaan ay ka dhabahayn Soomaalinimadu nimay baan maqlayay ole in maba jirto hadda uu joogay shirka maba jirto meel Soomaaliland ay isugu timi dadka Soomaaliland isugu yimaadeen marka ay sanab qabsatay wadanka inta la isugu yimid dabeedna wadanka lagu kala jaray maba jirto buu leeyahay isagu wuxuu lahaa maansax cid saaxday ma jirto marka saaxib uu ku ayuu ka hadlay deemay horta Cali Khalif baan uu ka maqlay marka waan la yaabay waxaan la yaabay inuu deeninka weyn inoogu sheekeeyo annagoo nool soo taagan demokraasi yararka garanaya yararku markaas ay dhashay ma qaarba way dhalan bay laakiin de annagoo nool oo kuwi naga waaweynaa nool yihiin inuu yiraahdo meel lagu kala gooyay wadanka ma jirto maqalinkiisa yaree meel aanu ku saxin buu taariikh dhan ku dafir karaya oo record laho ummado hore nool yihiin oo mutawaatira arrimahaas oo kale lama yiraahdo maan saaxin oo meel saaxin kuma qorin lama yiraahdo marka aanu wax oran lahaa de arrintaas arrimaha noocaas oo kale marka isla dhimaadno anu waxaan qabaa wixii dhibaan dhakool waxa markii dambe ku kalifay inuu isaga isan u hadlo wax weeyaan markuu macalinkiisa isan u hadlay ilaa waa siyaasigiisii waa aqoonyahankiisii taasaa keentay inuu isna isan u hadlo markuu isaga wixii maba jiraanba oo dhiin maydi maba jirta uu siidhi magaraas geesta kalena Professor Cabdi Cali Jaamac waxa uu ka hadlay xeerka doorashooyinka ee xeer labaatan oo haatan hor yaalla golaha wakiilada iyo siduu uu saameyn ugu yeelan doono doorashooyinka la filayo inay dalka ka qabsoomaan waxaan idinku baraarujinayaa cidda danaynaysa siyaasad ahaan iyo sharci ahaan xeer tuntiin hor yaalla baarlamaanka xeerka idin hor yaalla waxa weeyaan waa xeerkii doorashooyinka maanta wax badan meel ka bedeli karnaa oo runtii dan u noqonaya ama maslaxad u noqonaya doorashooyinkeena maslaxad u noqonaya qodob baan soo jeedin lahaa qodobkaasi waxa weeyaan dastuurkeennu ma diidana musharax madax bannaan waad ogtihiinoo saddexda xisbi waa laga soo taagan yihi saddexda xisbina waynala dagaalami doonaan iminka markaynu ahna musharax madax bannaan xeerka halaynoogu qoro xeerka qodobka sheegaya in madaxweynaha markuu madaxweynaha u cararaya doorashada madaxweynaha inuu ka soo jeedo xisbi waxaan odhan lahaa anigu qodobka meesha laga saaro ha la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa madaxweyne waxa u carari karaa qof aan xisbi ka soo jeedin ha laga dhigo ha laga dhigo dastuurkuna ma diidayo labada waxa adkaan lahayd hadduu dastuurku diidayo laakiin dastuurku ma diidayo dastuurku wuxuu sheegayaa xisbiyadu kama badan karaan saddex taasi waxay keenaysaa markaa inay xataa xisbiyadan ishagaajiyaan way ishagaajinayaan marka musharax madax bannaan yimaado iminka saddexdoodii meeshii monoboli bay u noqotay meesha waad arkaysaano waa kuwan doorashooyinkii iyaga iminka wax nimayin professor cabdi cali marka saad leedahay allada murashax madax bannaan ha la helo adiga cabdi cali ahaan saddexda xisbiga dabadda ka ahayd ma loo turjuman kara inuu cabdi cali sababtuu leeyahay xeerku ha jideeyo inuu isagu murashax yahay oo uu doonayo inuu maadaama saddexda xisbiba mid aanu maanta dabadda ka yahay uu tartamo waa su-aal macquula runtii taa isweydiiso waan ka faa'iidaysan karaa haddii dee markaa aan u arko inaan magaraysa isbixinayo aniguna maanta hadda ihahdo musharax madax bannaan ha yimaado maaha macnaheedu inuu cabdi uu noqonayo qofka ka faa'iidaysanaya ta kale waxa weeyaan da waana noqon karaa mana noqon karo runtii waana la ogyahay dee in maxaan ku dhahdaa runtii dee anigu inaan taajir hayn oo aan lacag badan haysan mala kuwa lacagta badan urursaday lacagta ummadda ayaa geli kara baan maynayaa biyahan fadhiya iyo saddex xisbiye la karaahiystay ilaleeya albaabka ee nagu soo xidhmay ee dadka qaar ay ka gaadhay bay ilaa heer ay soomaali weyn tagaan dadkii qaar baa bay ka gaadhay inay xamar tagaan ba way kuleeyi meeshaba waa quusba cali maxamed jaamac cali fahad saab t v magaalada hargeysa adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo ii dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahab shee haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amamse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida